haduu telefoonkaaga kasoo jawaabi waayo qofku mashquul buu ahaa, haddii fariimahaaga laga jawaabi waayo mashquul buu ahaa, haddaad maaragtay wax uun aad damacdin aad kala hadashid mashquul buu ahaa, qof haddaad aragtid wax walbaba kule mashquul baan ahaa ogow, in uu qofku ku yiraahdo kuma rabana waa wax la yaqaan, in uu ku yiraahdo kuuma jawaabi karana waa wax la yaqaan, in uu ku yiraahdo waqti kuuma hayana waa wax la yaqaan. intuba qofku markuusan abaaraynin ee derbi cidla hadba uu kuu darayo kuu jeedinayo, waxaad ogaataa qofkaasoo si kaloo dadban buu wuxuu kuu leeyahay kuma rabo. waayo qofku ma dhici karto in uu 24 ka saaci bini'aadamkay haystaan inuu ka waayo 5 daqiiqo 6 daqiiqo uu kula hadlo oo kugu fahansiiyo xaaladda markaa uu ku jiro. waayo xiriirka dhan ee lagu sheegaya waa communication, waa inay dadku wada hadlaan, waa inay wada xiriiraan, waa inay iska warhayn jirto. haddii kale dee qof walbaaba goonidiisu iska nool yahay iska jooga, la yskamana warhayo, ma kugu tashanaya, mise waan kaa tashadaa, midna kuma siinayo. marka dadka qaarkood markaad aragtiin dhaqanka noocaana kugula dhaqmayaan oo dhaqankoodu uu